فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما بالسماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استكبروا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتزموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صرابا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال إمر وين دعلد أدونك ميل والبو أدك جوكتان روبلي هوشو وإسسار فولتي ما دي قد قرسيما مالي محمد حسين روبلي وإنو بحا وإنو كدقا كرسيغا سيدا آنو هلينو هدانو حسبدلين وربحين تب فيلا الصوماليا ترسودي داح وحو إسبدلي كران لكن لابا أوبشن أيا ميس كساران هدا لا إسكور راعي أو دمايستران رئيس الوزراء الدولة الفدرالك الصوماليات محمد حسين روبلي لبدا اوبشن او وحيستو هدي دورشدا اي شقي ويدو شركه لغو هشين وايو لبا اوبشن ايا ميسكا او سارن او وليبا اسا سارو دغدغا اوبشن كوبات هبر قدر واي بحضي محمد عبد الله فرماجي اوتت waxay ku tiri farmaajo ninkan inuu baxayo waan ognahay walaalow kursigan annaga iska leh abgal annaga siinin xawaadlana general muqtar ayaa ugu dhow annaga siinin ninkan dub dubo tuur annaga qofna ugu bedel isagii baarlamaankana haysi salaamaano si degdeg ah waliba سيدا اسميها قررف هبر قدر يدو كعرى ريسا أبقال يهوياها كالي إن بوسكا إيقاتان هدبا نقشد كوبا دو حيوهي إن روبلي هدي الشركة وفشلمو بارلمانكا إساقي مرسل إسي سلامان بارلمانكا لو يرو دك دك دبيه مرسل كتنا واجي اللي يرادو يدو إذا عدها سفي عن كاميروينكا اي وشاقين ايان سفي عن اوود بدانا نو روبلا هيد
qodobka laba marka la rido rooble in ra-iisul wasaaraha imaanaya uu noqdo nin habargidira golaha wasiiradana macnihii waxaan dhihi lahaa nin habargidira awoodaha waxaa loo qaybsadaa hadda haddii ra-iisul wasaare ee habargidir noqoto wasiir ma helayso ra-iisul wasaare ee wasiir ku-xigeenay qaadataa wasiirada eeda waxaa qaadanaya abgaal iyo hawiyaha kale sida normalka ah marka in habargidir ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeda iska qaad waxaan dhihi lahaa wasiir ku-xigeenkeeda ay qaadato sida hala hadda alcadaala jagada u haayo oo kale oo wasiir ku-xigeenka ah in abgaal aan la siinin jagada ra-iisul wasaarenimada qodobka isaga ah wuu ogolaaday farmaajo markaa kadibna ra-iisul wasaarahaasi imaan doona in la yidhaahdo mandate baa lagu siinayaa macnihi la imow xilliga doorashada nuuca aa rabti inaad qabatid ma waxaa rabtaa doorasho one man one vote miyaa rabtaa ma waxaa rabtaa doorasho dadban oo macnihi laakiin 17 January aan ahayn oo muddo aad qabsanaysid ma waxaa rabtaa doorasho ma arkayse one man one votena aan ahayn 17 September dadban aan ahayn wax adduunka aan la arag maa la imaan hindisahaaga ra-iisul wasaarenimo mekanisamka shaqada kambaniga ma ogtahay qofka marka loo dhiibo waxaa la leeyahay la imow adiga macnihi qorshahaaga marka waxaa la leeyahay qorshahaaga keenso ra-iisul wasaare ra-iisul wasaaraha cusubow adiga qorshahaaga keenso qorshaha cusub markuu keensado baarlamanka hor keeni baarlamanka way ka dhagaysanayaan markaas kadib ama wuxuu dhahayaa doorasho noocaas ama doorasho one man one vote imisaa kugu filan sanad laba sano saddex sano afar sano hadhowdii marka baarlamanka ayaa ansixinaya jihaynta doorashooyinka khudbadii mursal ku noqo ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doona marka baarlamanka macnihii ay ridaan kadib baarlamanka macnihii kaasi ay ansixiyaan hindisihiisii ogolaadaan madaxweynaha loo diri isagana qalinka ku duugaya cabdiqaydiid baa ugu dhow isagaa ugu dambeeyey ergada habargidir ee farmaajo la kulantay waxay ku yidhi ninkan wuu fashilmay waxna qaban maayo wuuna qasaayaa kow dheh ma jeerteenu macnihii na hoos geynayaa rid bay dhaheen laakiin kursiga keliya nasay horta optionka koowaad ee meesha yaalla waa kaas optionka labaadaa kuu soo haray optionka labaadna waxaa weeye in ra-iisul wasaaraha sidii maxamed cabdillaahi farmaajo kambala accord markii guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha ay isqabteen uu ku baxay oo kale inuu ku baxo oo isagu uu iscasilo golaha wasiiradana ay dhisnaadaan nin ka mid ah golaha wasiirada laga soo saaro ra-iisul wasaaraha shaqada doorashada dadban u wado macnihi haddii optionkan la qaato macnaheeda waxaa weeye doorashada dadban sideeday u soconaysaa rooble in la ridana waxaa taageeraya ciidamada taliyaasha waxaa taageeraya in la rido maamul goboleedyada majoritigooda waxaa taageeraya beeshiisa hawiye hadday noqon lahayd habargidir lambar kow abgaal way taageerayaan abgaalna siday ku taageerayaan aan kuu sheegaa abgaal hadda ma arkayse macnihii iyaguna jaar rooble way is arkeen waxay ku yidhaahdeen macnihii annaga taliyaashii waa annaga taliyihii ciidamada waa nin abgaal ah oo ma arkayse odowaa waay hadda ma fahmaysaa annagiiuba noo soo dhigtay horta xisaabtooda meeshaasay maraysaa waxaa kuu soo haray ciidamadii badbaado qaran oo ma arkayse way dagaalamayeen la dhahay ciidamadii ani hadda xaqiiqan kuu sheegaya ciidamadii badbaado qaran iyaguna saraakiishooda farmaajay la kulmeen maxay rabteen beeso akownadiina sheegta dharrac waa loo daadiyey beeso soo ma rabin maxaa dhaawacay dhib idin geystay soo ma arkayse ciidamo qaran ka tirsan keliya sooma qabiil meel muu idin geyn daraad cidla soo idinkagama tegin farmaajo wuu kala diray saacadii ugu dambeeyey wuu siiyey wuxuuda markaasaa waxay ku dhaheen xasan sheikh soomaan haa farmaajow qabo dubo xasan sheikh intaa qabatid dub muuse suudi yelaxow markuu lahaa rooble ra-iisul wasaaraha damacaa galay shaqo uma socdo macnihii shaqadii doorashada uu ku fashilmay markuu kuleeyahay waa la jiheeyey ani siraan idiin soo ogaaday soomaaliyey maay iyo maxaa haddaana SMC muuse suudi waa meeshii mariinada ninkii deganaa oo macnihii soo dhoweyn jiray ciidamada badbaado qaran
حسن شيخ محمود سود وين جري واي سببته معني ورئيسي كي ان ان مركوسيي ويراري روبلي وحاوي ولا جهيي بدبادا قرن ضدك معني كنت شنايا شعبك الصومالي دوحان وشيغايا بدبادا قرن بلا سوقلن ولا دقالما ضدك دهاي بدبادا قرن او ضمبما اركيسيد هذا اللي بعنو قميل لقيكو ما شيغاي فرماجي لكل مين نمانكي ابقال اها بدبادا قرن ابقال اوبضنا سراكي شو ده كلي افكار العقل وبوحي ولا درقي وحينا استوسين نكان روبلا انقو نوصو صعدا تليهان معني تليهان عيدا مدى حوق عيدا مدى صوماليو لان انقا هايسان قبل كبنادر عاسي مدى انقا معني غوفيرنر كا معني عمر فينش انو بدلو ربا تليه عيدا مدى حوق انو بدلو ربا الله را نمكان انقو معني annagu noo socdaa afar biloodkii oo kale ee macnii dan kale uma socdo run ma sheegayo haduu run sheegayo ma jeerteen uu ka qaadi lahaa garowe annakan macnii aan isdhaafino iyagan halkaas ay dagaal ka galeen ninkii macnii ciidamadii badbaado qaran iyo farmaajo habeen madow bay wuxuu kala shubteen waxbaana meel loo saaray iyagu way qumeen farmaajo waxay dhahayn annagu caasimadeena ma burburinayno shaqada ha socoto hadaba labada option marka heer galbeedka ayaa Soomaalida lagu cabsinaayay marka ani waa ku sheegay nimankan villa Soomaaliya jooga ma fi aqoon la way biryaan oo dhan rooble talaabooyinka uu qaaday waa la qoray adduunyada loo gudbinay nimankii heer galbeedka ajendiyashan marka la horkeenay hal la cunay dhahayn waa ku taageersanahay ama baarlamaanka harido Soomaaliya dhaqaale badan baa naga galay xoolaa naga galay miskax baa naga gashay marka maanta in dib loo celiyo we don't accept dalku waa inuu horo u socdaa waa in qawaaniinta iyo shuruucda ay shaqeysa marka in raisul wasaaraha macnihi dalka isagoo shakhsiya loo xanibo ma ogolin marka anagu muhiimadeena waxa weeye in dalku uu horo u socdaan rabnaa idheen marka labadii option oo loo saaray labadaba tig baysiyeen adinku dalka idinka iska leh anagu waxaan rabnaa mid aragtiin mara laakiin waxaan u baahanahay معنيه إن دولة دان أي شقيسو نظام كي الدولة نماد إن أي شقيسو إسلامر كان دور الشاء وان من وان فوت هذا أما تنتظبن هذا أذين كي إذين تالا الرمين قده قده لكن وحن أبها الناي ما أرى كيسا إن سيستم كي إنستيشن كي الدولة إن أي شقيان وايو نقالا نقاقلي مركا نوان كي رير قلبات كوالا قسو دمي already تك أي سيين قضب كاسي أنا وحلو بان كوشي غايا nimankii marka villa Soomaaliya labadaas option ba caaw hor yeelle option koobaad waa maxay in roble la yiraado adiga iscasil oo sidii farmaajo Kampala Accord markii macnihi Kampala Sheikh Sharif iyo Sharif Hassan oo madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan ahaayeen loogu qasbay oo weedhi caanka baxdayna kasoo baxday oo ahayd naagaha markii la furi maago naagta ninkeeda markuu furi maago ay dhahaysay saahib koodkii Kampalaan isku qabnaa ima furi kartid muddo sanada marka sidii farmaajo isagoonan xabad lagu ridin isagoonan baarlamaan la isu yeerin warqadiisa uu qoray oo kale inuu qoro roble lagu qasbo ay ku qasbaan ciidamada iyo dawladda optionkaasi marka la qaato doorashadan dadban ayaa lagu socon doonaa waay way shaqeynaysaa waxaa la soo dooranayaa oo golaha wasiirada laga soo dhex saaraya raisul wasaare cusub not raisul wasaare ku xigeenka inuu shaqada wadaayo raisul wasaarahaasi cusub ayaa shaqada doorashada booska roobladda jooga macnaheedu wadaaye laakiin shuruudda habar gidir ay dhigatay waxa weeye farmaajo ay ka toogtay in nin habar gidir loogu bedelo haday sidaa noqotana marka dhawdi waxa la burin doonaa al cadaala nimkay dhahan oo macnaheedu booska al cadaala wala saari nin habar gidira la keeni markaas kadib isaga wuxuu noqon doonaa macnii raisul wasaare noqon doona al cadaalana sidiisa wala burin doona iyaga oo habar gidirta ay ka cararayaan hadii optionkaasi la marana in abgal raisul wasaarnimada uu qaato hadii abgal raisul wasaara qaadana la yiraado golaha wasiirada ninka ugu cabcab 30 milyan wato way marka ma noqon karo for that instance habar gidir wixida meela loo saaray raisul wasaarnimadeeda iyada haysata farmaajo way ku heshiyeen
abgaalna waxay dheheen annagu maxaa naga maqan. ninkan governorkii gobolku usoo socdaa wuxuu usoo socdaa guudlaawe oo hirshabeelle, macnii hadda haysta oo macnii annaga naga dhashay, taliyihii guud ee ciidamadu usoo socdaa, ninkan annaga luumna la jijibinaya. marka iyaguna halkaasay difaac ka galeen, badbaado qaranna saasay u jiheeyeen. waa imaa optionka kale hadday ku dhaqaaqaanna waxaa weeye in baarlamaanka loo yeero, maxamed mursal gacantiisa way furan tahay hadda saacaddaas aan idinla hadlaayo. maxamed mursal gacantiisii la furo, ra-iisul wasaaraha la rido, ra-iisul wasaare cusub la keeno oo habargidir laga soo saaro, markaas kadib marka kalsoonidi la siiyo la yidhaahdo muddadaasi ku keen hindisahaaga doorashada midda aad macnihi qaadanaysid iyo mandate-ka aad u baahan tahay, haddii one man one vote tahay in kale, markaas kadib ra-iisul wasaarahaasi hindisaha uu keeno macnihi baarlamaanku u ogolaado farmaajo oo madaxweynaha loo geeyo tig. marka meeshaasi haddii baarlamaan macnihi loo noqdo oo kulmo, waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha kale imaan doono extension dadban inuu keeno, tusaale ahaan inuu yidhaahdo anigu saddex sanaan u baahanahay, ilaan adduunyadana waxay rabtaa 2025-ka Soomaaliya one man one vote inay ka dhacdo. hadhowdii waxaa laga yaabaa 2 sano ugu yaraanaan u baahanahay aniga one man one vote dalka aan ku gaarsiinaa inuu dhihi karo. marka all in all ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doona haddii waddada baarlamaanka la maro, doorashada one man one vote daaqaday ka baxaysaa, qodobkan aad u qorta. haddii ma arkayse optionka in ra-iisul wasaaraha sidii maxamed cabdillaahi farmaajo kambaala uu isu rido ay noqotana, sidaasi lagu cadaadiyo lagu qasbana, natiijada waxay noqon doontaa in golaha wasiirada laga soo dhex saaro, doorashadan dadban ay sii shaqayso. intaas waa fahamtay. nimankii hawiye ahaa macnihi villa soomaali inay farmaajo ka soo saaraan siday rabeen ma jeerteenka way shaqayn weysay. maxay u shaqayn weyday? hawiyii hoosay u hadleen, waxay dheheen nimayow annaga maxaa naga maqan, dowladdan yaa ku nool hadda taagan, yaase ku qadsan. waxay istuseen dowladdu in nimanka majeerteen ahaa macnihi dhuunta farmaajo uu u galay oo dhaqaalihii uu ka gooyey. qaabka uga gooyeyna ay tahay dhaqaalihii maamul goboleedyada la siin lahaa, waayo waagii hore majeerteenka way baadi jireen dowladda. xasan sheekh markuu joogay iyo sheekh shariif garow way uga yeeri jireen farta, dhaqaalaha dowladda waa la boobi jiray, waxaa boobi jiray majeerteenka, way baadi jireen madaxweyneyaasha hawiye, iyaga macnihii saasay ku noolaayeen oo guryo ku dhisanayeen, milyaneer ay ku noqdeen, ilaa iyo dubay guryo ay kaga gateen. laakiin farmaajo markuu yimaaday macnihii dhuuntuu ku dhegay, muxuu ugu dhegay? lacagihii la siin jiray majeerteenka oo macnihii xasan shiikh iyo sheekh shariif ay iska baadi jireen ma shaqaynayso u dhahay. sidoo kale adduunyada lacagta laga soo qaadayo gobol walba xaqa uu leeyahayna waxay dhaheen aranjaan waa musuq maasuq, annagana waxay dhaheen villa soomaaliya haddaan nahay corruption baan la dagaalamaynaa, marka wax cad baan wax ku dhiibaynaa. muuse suudi ee muuse biixi lacagtiisa waa la siiyaa ka maamul goboleed ahaan, lacagtiisa marka la siiyo kuwitum ayuu dhahaa jarmalka, caddaynta wuu soo diraa waxyaabihii uu ku qabtay iyo inay soo gaadhay si qarsoodiya hadda media looma bandhigo. aniga waa kuu sheegay dadkan way wada shaqaystaan. muuse biixi wixiisi ayaraa loo siiyaa, dhuuntana toos looguma dhegin, macnihii sidii hore macnihii xor baan nahay, waagii xasan shiikhi ay joogeen oo lacagaha iska boobi jireenna ma haystaan nimanka isaaq ah, laakiin way nool yihiin sidii hore si ka yar, laakiin sida majeerteenka aan u noolayn way ka liitaan. nimanka majeerteenka marka intaa lagu dhegay, markuu leeyahay juxa macnihii annagu nuclear option ma qaadanna haddaannahay majeerteen, saamayntii aan kulahay Soomaaliya iyo mataladdii meesha way ka baxday markay kuleeyihiin, nimankan garowa fadhiya dowladda Soomaaliya ay baadi jireen, markay rabaan inay baadaan waxay dhihi jireen golaha wasiirada hooyadii federaalkan nahay, golaha wasiirada waa inaan ka soo baxnaa haddaan Puntland nahay, annagu gooni baan u go-aynaa, saasay ku baadi jireen. markaasa xasan shiikh iyo sheekh shariif oo kale lacagay qaadi jireen, raalligareyn baa la siin jiray, wixii way waayeen, bal wixii la siin jiray maamul goboleedeed xuquuqdii ay lahaayeen baa lagu yidhi idinku xisaab la imaada, waxaan idin siino bilaa musuq maasuq meeshaan marisaan keena, meeshaan elektronig waaye, ciidamada xataa waxay ku qaataan qaab casri ah, xisaabaa timaaday allaare. marka iyagu dhibaatada majeerteenka haysataa waxaa weeye dhuuntaa lagu dhegay, yaa dowladda ku nool. marka dowladdii waxaa dowladdii nimanka isaaqa la yidhaahdo ama dirta dhowr shaqaalaha ka jooga xamar, nimanka majeerteenka la yidhaahdo dhowr shaqaalaha ka jooga, kuwaas mushaarkoodu way qaataan, laakiin waxaa dowladda xamar degan ka shaqaysta hawiye iyo digil iyo marifle. lambar 1 majoritiga hadday xafiis xaaqi tahay
هدي واردي أي تهاي هدي أسكرت تهاي هدي ماركيس معنيه معني بوسطه تهاي هدي إيربورك تهاي هدي دكده أي تهاي عدة حمالته عدة ماركيس الدولة ده نقاله معني شقالها الدولة ده ماركيس جاسمياشة وحيها مال والبا عزبي طالدة هوية يرحوينها أبدا دقل يمريفلة يهوية أبدا يبشنا الله رأي مركا نمانك ديرات أما إساقا ويفوقيهين كوى الديارة ده كوى ماديه هتيلة دقن الدولة ده الشقاية مجارتين كانا كوى معني يقول هتيلة كجروا عبسانا أما أركيس مشار دولة ده كاقاطة وشقالوا أو يرواي داد كانوا وادادك دقنابع علوشا مركا هرت السيداسي أيال لوغو كلفائدة قبا هوية مركا وحي دهين لغيستا نمانيا هوسي وضها اللين مجارتين ماشان كو منولا هدي ماشان اي نقبر برتو annagu waan baabacnay majeerteen oo nagu qoslaaya 2007 waaki BM ka nagu garaacay oo hadana ma arkayse garow ay ku faraxsanayeen ma fahmaysa hadhowdi marka dagaal uu dhacana daareen ay burburaan isla iyaga raba meeshan inay qabsadaan hadhowdiina ay nagu gumeystaan maxaan hawiyo naga maqan badbaado qaran marka la jeheynay aan kuleeyahay marka ma arkayse macnaheey aan kuleey roob la hal rido la isku marka hawiyo waxay dhayn hawiyo annaga ma waxaan ma u shaqeyna majeerteen marka مجرتين ما أشقينا نونك هدودي سيدا مهلينا ده هدودي هدي دجال ودعاء وجيران عاصمة دوي وريجي هدي مالك الأي سنة جن حتى بيدا بيتجيسة يا أما جروي تجيسة دن تودي أسعدان ونك ما مجرتين ما أشقينا نا تلي إذا ما ذو نك واي قبل كي بنادر نك واي صدحي طبعا كي مارك يس سنتر معني مقام قبل بنادر ونكان نو أجرادي نمك ديدن مجرتين واي معني weligood nooma ogolaanin gobol banaadir inay caasimad noqoto dekedan inay furanto way diidanayeen dhaqaale ay ku dhiibi jireen airport inuu furmo way diidanayeen 20kii sano ugu dambeeyay hawyo maxaa naga qaldanay ma majeerteena u dagaalamayna awladeen u baabiinayna mushaariyan ban heeshan 20kii bishii lacagta way noo soo dhacday ee range waan ku joognaa muusa suudi markuu dhahay roble uu ku fashilmay dawladda qashqashada laga daayo qorshaasa ka dambeeyay ana waxba idin soo ogaaday caaw marka sidaasi daraadeed walaalayaal afartan iyo sideedii saacadood magaalada muqdisho rooble iyo tiimkiisi marka tiim mafia ah oo macnaheedu wax boodaayo waay rooble wuu ogyahay warkada aan sheegayo in lagu soo fooleeyay adduunyada ay u cadeysay inuu degi rabo uu ogyahay marka waxay dhahayn inta macnaheedu buruska aan u dhicin waxaan boobno nimanka marka waxaan boobno maxaa ka mid ah saddex qorshe la fuliyay انت هوش انا يسعتكو شركه قاطعه صدن جير صدن مليان لغو ريجي او كمبني او قاطك معني سو قلنا كي هذا ما فهميسا سيدو كلي معني معاونادن هدا لا كيناي 520 كيش او ماركيس معني باستدان لها مكروني اي 520 كيش او معني بريسميا واحد نوع عاسا اي وحا لا كيناي معني كرتونه تمر اي وحا لا كيناي ماركيس معني adiga macaroni timir iyo markayse macnihi mushaari oo nafaqo ah maarta diiqad ma diiq ma laha ayaa la keenay intaas intaasii macnihi waa la boobaya okay qodobka saddexaad ay ku doodaan waxa weey terminalka noo furo ana loo furo maalmahan terminalka ana loo furo maxay ula jeedaan lacagihi markayse macnihi oo adiga dalkaas ay ka timaadaan ku dhimaayo sirdoona aniga arinta ii sheegay ما أن إنا نشيغو لكن لعاقة أو إيمان لها أو ما أركيسة كامبين لغو غلايو أو ودما تاغيرا معارضك شيد واي هادا إنا يوصو مرتو أن لغا كنترولين بيدونيا قضبك أغود دبا يباركا نمانك إماراتك محيو كل ديهن سببت الرئيس الوساري روبلة أغو مهدنقا إماراتك أن مانت كو شيغا مركا مركا مشرح نمديس لغا ريبو عد دورانا يسمالي لكن سيدان هو باي نمانك إماراتك محيو كل ديهن نيو أنك دقالك وما هينو إلا إن إساقع عطسدي واتي هاد دكور حن دبي ودرسدي واد أكتهين نوسو قراب ويري أو ماركيس حن دبي إساقع إسكو عيبوبين وهم قروين الدراد ديت نين سعادة أو قد بدري مركا وحي كو يرهدين نيو لعاق ما أنك ربطا أنك بسكوت ياس بسكوت والله إنك كاسا إي صحي بسكوت بسكوت واي بسكوت ديخ لي رادو إيو معان كيشان بقول إلا باتن كيش أو بالكي بريس أه iyo markayse macnihi baasta macaroni iyo kartoona timir ay ahaayeen wax kale lama keenin hub ma ku jirin markayse lacag kuma jirin marka nimanka imaaraadku waxay ku dheen
roble lacag ma naga dalbatay niyo 9 million iyo 600 oo kun oo dollar ayaa macni bangiga naga taal lacagtaasi ya soo dhici adiguna qayb baan ka siinayna wax kale oo aan ku hayna male saasay ku dhihin marka sababta raisul wasaaraha idaacadda markuu soo ristaagay u lahaa imaaraadku waa walaalaheena asxaan bay noo galeen lacagtoodana waa in la soo celiya sababtu u lahaa ma taqaana lacagtoodana waa in aan u celinaa markuu lahaa lacagtaasi ayaa loo yiri qayb ka mid aan ku siinaynaa soo celi adi lacag ma naga dalbatay lacag aan rabaa inaan campaign ku galo ma tiri haa inaan ku taageero ma rabna haa lacag annaga inaga taala xamar lacagtiina waa tii hadda ka hor suuqa madow lagu qabtay waa airborka ogow ya lacagtaasna nimankan nabad iyo nolol waxay rabaan mandate hadday helaan ay soo noqdaan inay ku maxkamadeeyaan imaaraadka oo UN ka horgeeyaan lacagta qaar oo madoobaatay horta nimanka demo jadiid oo salaad cali jeelo uu sheegay 9 saac habeenimo mugdiga markuu madow yahay ay bangiga madaxweynihii ifur uu dhahaa xasan sheekh way ka duwan yihiin nimankan waa mujrimiin iyaguma waa tuugo villa soomaaliya kuwa jooga hadda murugay macluul laakiin way ka duwan yihiin sababtay tahay lacag 2018 macnii la qabtay ilaa hadda inay haayaan iyadoo xataa macnii madoobaatay aan isticmaalin ma kula tahay demo jadiid hadday joogaan 2018 lacag la dhigay hadday demo jadiid xafiiska joogaan ma kula tahay inay dhaafi lahaayeen waraabe madax macnii mukulaal madax dowli ma ka xadisaa ma dayn kara way dhareeri lahaayeen way ku fakan lahaayeen habeenimo soomaan lacagtaasi mar hore ilaan hadda way u fakanayeen demo jadiid waa xasan sheekh ee waxaan dhihi lahaa roble iyo sodon jir iyo demo jadiid mar hore ay cuni lahaayeen marka lacagtaasi annagaa iska leh roblow taageero haddaa naga rabtid lacagtaasi soo qaad ra-iisul wasaarihiyaa tahay qayb baan kaa siinaynaa campaign ku gal qaybta kalena noo soo celi sidaasay ku dhaheen imaaraadka that's why ra-iisul wasaaraha u lahaa waa mahadsantihiin lacagtiinana waa laydiin soo celinayaa su-aal lacagta ma celin karaa maya isagayaaba socdaba marka lacag ma celin karaa lacagta wasaaradda maaliyadda macnihi ayay gacanta ugu jirtaa awalna sirdoonaa qabtay sirdoon hadduu wax ka qaadi karo rooble habar qadiijuu tegi lahaa bashiir goob buu geyn lahaa marka walaalayaal bahasha waa isa saar xisaabta macnihii shirkan haddii uu fash sababta macnihii macalimu iyo alcadaala ay u lahaayeen shirka wuu fashilmay hadhihina shirka wuu fashilmay hadhihina rooble haddii shirka wuu fashilmay hal maamul goboleed uu dhaho waxa weeye dekreeto waaye rooble baarlamaanka issalaamayaan ama waxaa lagu qasbayaa inuu iscasilo sidaasi awgeed shaqadu waa isasaar marka inta macnihii arrintaasi aan la gaarin bay wax boobayaan marka hadday tahay macaawinada hadday tahay ma arkaysa macnihii shirkadaha haddii macnihi qaadka waxaas oo dhan hadda waxba macnihii waxay gacanta ku dhigi karaan hadda la boobayaan isaga keligiis ma ahan tiim uu leeyahay tiimkaasi iyo rooble oo isku xiran waxay ku heshiiyeen inay wax boobaan marka arrintan waa sir habargidir ra-iisul wasaare cusub ayay helaysaa ama golaha wasiirada ka soo baxo ama macnihii baarlamaanka hadday noqoto buriska marka lagu dhufto kadib ha la keeno habargidirna macnihii magacaabista hadhowdii ama golaha wasiirada ama macnihii bannaanka farmaajo isagaa xor u ah bay dhaheen saaxiib adaa xor u ah laakiin ninkan rid annaga kursigeenna keliya meeshaana dagaal uma rabno annaga meelaan u qaxna male waxay dhaheen hawiyu haddii maanta qax ay noqoto war waa nool nahay annagii digli mirfla xamar ku nool dowladdaanba annagaa nuugayna ma jeerteenna dhuugtaa lagu dhigay lacagtii hore uu bartay xasan sheekh iyo macnihii sheekh shariif iyo uu baadi jiray madaxweyneyaasha wiye ma jeerteenku way baadi jireen hooyadii federaalkaa nahay ha lacagta lagu baashaali jiray puntland tii waxay ahayd soomaaliya waaba la baadi jirayba marka ninkan dhuuntuu ku dhigay for that instance dagaalka deni ay ku jiraan lambar kow beni ma haystaan waa la shiidsan yahay waa sababta keentay aranjan inay xamar yimaadaan ay dhahaan ra-iisul wasaare annaga aan qaadano hawiye ha qaato madaxweyne ee macarkaysa saabuunna si arrintaas annagaa deni kaga shaqaynayna walaalayaal bahasha way isku dhabaqday bartaasay taagan tahay warka aan kuu sheegayna kuma sarifin waa sida xaqiiqada ay tahay rooble shirkan inuu fashilma dhibaata ugu sugan marka warkayga qaado
shirkan inuu fashilmo dhibaato ugu sugan nimankii maamul goboleedyada lafta gareen qoorqoor cumar finish iyo roobla horta macnihii way isu dhameeyeenba xataa way iscaayeen iyo guudlaawe iyagana macnihii roobla hal riday taagan yihiin ninkan macnihii annaga 17 September in laga hadlay ahayd hal maalin 17 September kama hadlin annaga meeshaan ma doorashaan u imaanay inaan ka hadalno mise amniga dalka iyo macnihii waxaan loo joogin iyo taliyaha la bedelo annaga roobla macnihii saasaan ugu imaanay saa awgeed salaamaad min kulli aafaad weeye ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble hawshiis waa isa saar labadaasi qorshe ayaa villa soomaaliya saaran international communityga waa laga cabsanaa la dhihi jirayna iyagaa soo tig gareeyey way fasaxeen waxay dhaheen may muu ogolin dalka inuu gadaal u noqdo xabadna ay ka dhacdo never ever dhaqaalaha naga galay ninkaan hala rido badbaadada dalka hadday ku jirto waad u jeedaanaa le waa la tusay wixii oo dhan uu samaynayay saa awgeed rooble labadaas option tuu qaadanayo tuu mari doona ani ma ogi hawshana ma dheero waa isa saar hadday ogow isaga marka wuxuu ku qasban yahay shirkan inuusan fashilmin haddaan kuu sheegaya ilaahu shirkan ha fashilinin wallaahi billaahi tallaahi taasay ka taagan ilaahu shirkan hadduu shirka fashilmo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa uu ku daayey maxamed mursalna buriskiisii international communityga iyo villa soomaaliya way fasaxeen shaqaana macnihii diyaar marka mursal miyaa loo baahan doonaa mise golaha wasiirada ayaa ridi doona waa intaas macnihii iscazil sidii farmaajo oo kale miyaa macnihii loo ridi doonaa aniga ma kala helo I don't know ilaahay baa iga og laakiin arrinta intaasay kusoo dhammaatay warbaahinta SMC-na warkaasi way idin caddaynaysaa shirkana inuu fashilmo hadda maamul goboleedyada iyagaaba kaa jecel from now iyaga hadda kaa jecel qaar ka mid a deni marka way ku taagan tahay that's why axmed madoobe xalay uu u dhahay madax ra-iisul wasaare arrintan waa ku fashilannay fashilaan dhex taagannahay doorashadan iska wad axmed madoobe waxa ka keenay waa intaas qofaa doofaar soo sawiraya maanta o dhan doofaar hadda doofaar ma celiyo sirta aan sheegayno doofaar waxba kama qaban karo haddii aad soo dhigto maanta o dhan walaal iska ilaali marka isku soo wada dub shirka beri ha furmo natiijadana waa kuu sheegay xaajada intaasay maraysaa xaajada intaasay maraysaa sheekh cabdulqaadir weynaan kastuu weyn abtigiisaa ka weyn waxaad u noqotaa marka hadalkii maxamed mursal ayaa gadaal ugu noqonaysaa maxamed mursal muxuu yidhi sheekh dee wuxuu yidhi dadka doorashada u xilsaaran sanadkan inta ka dhiman muhiim bay u tahay ma dhino muhiim bay u tahay macnaheedu waa maxay maxay muhiim ugu tahay maxay muhiim u tahay macnihi haddii shaqadaada aa gudan weysa waa ku ridaynaa waay marka conformkaasaa jira sababta shirka hala qariyo ma fashilmin loo lahaa hadda waad og tahay marka aniga igama baahnid inaan fasiraad dheeri aan ku siiyo waaya hinda ayaa qadka ku jirta daqiiqad iyo labaan siinayaa waqti badan maayo hinda ay soo dhawo maxaa ku dari lahayd abo waa dhawa waa ku salaam maasha allah horta wax fiicanaa noo sheegta khayrka allah ku waafajiye adii inta kula shaqaysaba horta waa runtaa oo horta waxaawaaye waxaa sheegaysa waa run oo runtii xalay waxaawaaye mursal inuu madaxweynaha wada kulmeen taasi waa jirtaa horta kow nimankiina oo sheegaysa hadda oo kuwii badbaado qaraf iyo waxa la sheegaya dhanna inay meesha ka wada baxeen waxaas inay jirinbo maxaa ku soo haray waxaa rabo kaleeto waxaa tiri shirka hadduu beritoo la fashilmi waaye maxaa dhici kara markaas roobla see la yeela iyo midda kaleeto oon rabo inaa ogaado jaadka ah haddays waa la fasaxay oo kenya siday ku dhici kartaa inuu soo dego iyo taas nooga jawaabi kartaa adoo raalli laakiin aniga ma arkaysa waxaan ku sheegay shirkad baa ma arkaysa macnihii soddon jir lagu wareejiyaan ku dhahay waxbay boobsanayaan nimankan sharci dara ma raadinayaan maalmaha ay joogaan goobaan ay rabaanaan ku dhahay warkayga inaa fahamtid isku day ma arkaysa macnihii farmaajo iyo maxamed mursal iyo habar gidir iyo hawiyo dhanna way kulmeen arrintoodu way dhammaysteen rooblana maxaashirka hadduu fashilmo in la rido labadaasi wada loo maro waa laisku raacayaan ku dhahay okay waa fahmay taasoo dhan waa fahmay laakiin aniga waxaan ku talin lahaa adoo raalli haddii laga dhigo dumar ra-iisul wasaare hawiyena aaba noola keenin in raga horta haye dumar in laydin keena rabtaan ha aniga taasaa wallahi ku qanacsannahayno markaan hala tijaabiyo qof dumara
وهي ادي اد بدو ما سنتاي اعدام مزن ولا ان شاء الله تاسين داي اهد ولا ليه وين سلام ايا حكت اسا اذن لو داك ربي باش هذا ويسكو دمات مرك Dakai
arankay ma baylayayo amarkii ma diiday nimba diidayo arankay arankay ma baylayayo amarkii ma diiday nimba diidayo arankay arankay ma baylayayo amarkii ma diiday nimba diidayo arankay arankay ma baylayayo amarkii ma diiday nimba diidayo.